waxaan joognaa mchkii shaqe aadan waxaan xariga ka jaraynaa qaybta deliveryga ama qaybta umusha oo ka maqnayd mchkan iyadoo noogu jirtay baahiyaadkii ay noo soo gudbiyeen dadka deegaanka inta ku nooli ayaan ugu soo jawaabnay 2017 qorshe ayaan ku darsanay waana xadhikajarkii qaybta umusha ee firqi aadan runtii sanadkii 2017 waxaa noogu jiray dayrka ku wareegaysan mchka waanan dhisnay 2017 waxaan ku darsanay qorshaha mchka baahiyaadka ka dhiba markaan ururinay waxaan isla garanay inaan ku darno qaybta umusha oo ka maqnayd mchkan baahi aadan loo qabay tiina alxamdulilah waanu ka soo jawaabnay maantana waxaan joognay xadhikajarkiisii howlgalkiisiina insha allah waa laga howlgeli doonaa waxaana idala socday isku duwihii caafimaadka ee gobolka salal maayarkii degmada xildhibaanadii iyo dhammaanba waa loo dhan yahay markaa insha allah waxaan bulshada raafi qaadan iyo inta daraysama aan leenahay baahiyaadkii waa laga soo jawaabay insha allah laakiin baahida umushu qaybta umusha dhismihii iyo roolkii aanu lahayn waanu ka ciyaarnay waxa dhima waxyar oo qalabayntii iyo wax iyadana kolley meel bay wax noo taagnaayeen waxna waanu iska niri waxaan doonaa insha allah halkii aanoo taagnay waanu soo gaadhsiinay insha allah qalabaynta iyo dhaqaajintiisana kolley ha laga howlgalaan leenahay kusoo dhawow hore waad salaamaya odayaasha baasha weyanka dhammaan reerfaqaadan odhan waad salaam salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacdi salaam maanta waxaan xariga ka jaraynaa waa gurigii umusha inay ku umusho aan ugu talagalay oo ka kooban waarkii iyo halkii ay ku umulaysay runtii arrintaasi waa jawaab aan kaga jawaabaynay baahiyihii ay noo sheegeen dadkan reer fiqaadan anigu waxaan u taaganahay waxqabadka baahiyaha dadka deegaanku ay u baahan yihiin wax ka qabanno mar hore waxaa jirta inaan cusbitaalkani ama mchkani aana dayr lahayn waxay kaa noo sheegeen in cusbitaalkani dayr u baahan yahay dayrkii waan fulinay wuuna dhammaystirmay sanadkii hor ahaa waxay noo sheegeen ka cawdeen haddana inay u baahan yihiin oo ciriiri ku yahay mchku ouna lahayn meel dumarku ku umaraa iyo meeshii la jiifinayey ouna midna lahayn tiina waan ka soo jawaabnay waxaan kaga jawaabnay inaan dhisno mmaahay waarkii iyo qaybtii deliveryga umushaba inaan dhisno dhismaha aan dhisnay waxaa nagala qayb qaatay gabdho muxsiniina oo degan imaaraadka wakiillo ka ahayd gabadh deegaankan u dhalatay oo la yidhaaho jamiile dhimbiil dharaar oo garanaysa mar malaya gabadhaasaa ay ka mid ahayd waxay bixiyeen lacag $7,500 ah waxay ugu talagaleen inay dee muxuu ahaa ay kaga jawaabaan iyaguna baahiyahan dadka walaalahooda deegaanka inay ka jawaabaan horta iyagana ilaahay ka jisaasiiyo halkii ay ka soo saareenna wax khayr leh allah ugu bedelo waxaan leenahay iyagana
وأدت كيني وحكي كلاه صوتها كرتانا صوتها أوي ولا ليال كنتي اسمها أت أقرح بدن وحكي كلمنا هدي إلى هاي لهذا وانكمل حول قلنا وإحنا كل يد أدمان وكلام بلني وأنا كده بتجينا إن لا صور ديجو وحكي كلمنا إبدها سريري يا قلب كي وحكي لقوا أمري إن صور ديجو هدي إلى هاي لهذا رجيننا إن شاء الله تعالى إن كلي باهيد بريان إنت كمرد ما ت مر هدي أنا ماشي لما إني عن قعد سينا وسارة عافمات ونقول شو جايس كدويه وسارة عافمات كا جوبل كسل ونقول شو جم أنت إن اسمها ما أنت هالك عن كدس ني كدولة خاصة عن أمدك ما أنا كدس ني وحي قال بقى كدمن إن يجون أكيانا أنا كنت أسأل سعر دعاف ماتك ونكو ريتين إنا ما أنت أو نغلتشو إسكدوه نغلتشو ونا إسكدوه اسمه ودا كيسا ودا ماضي وحكد من اسمه مجرتو واد اسمه آت فوق روح بدن واد اسمه آت أركيسو وحكد من إذا وحا ودريم نوي وقلب كي لديك إيه سرير هداي تهي تيل لغو أمول إيه هداي تهي لسه كلاه تباهي هاي كل وسارة عفات إذا قلت كلمة إلى قريصة إلى ذيك نقص درتان يا ذيك عصنا هنا أدي أدنى ما سنتين صور دوين فينا يسلا في عاد نصور دويسين ما تقول على دنا ويتك في أدي أدنى تكون على إلنا أنت هاي أدي أدنى ما هن قيا نور رجاله شكد الساعة الدين له أو لسمها ما لها أو كدسه أدي أد لسمها ده حلقة ليه هذا ما تأكسان نورسين أدي أدبر من نقوم هذا نغير أنتي أدي أدبر نقوم هذا نغير جزاك الله خير بلنا هاي حلوكم هو هكرنين إذا كنت ترى ترى وحبي شح شحادان وأنا شحاد كلو كون وحكي شحادين باسمه سا وأنا أضع عضة أنتي سأل أدي أدبر نقوم هذا علية وأنا ما سنتين زي ما أنت إن قريب تي كم كنا إف سي إتش كا بعيد وين لو قبينا النور دم يستنطو بدل كان إدم بدل كده سيدور سيدوم حفظ waxay kale ka qayb galayba aad iyo aad ay u maartay yihiin waxaan ku waaninayaa dadka alle iyagu xaq ahaan u yeeshay halka degmadana idinku inaad ilaashataan waa wixii umushiina lagu badbaadinayay lagu ilaalinayay ee noqonayay maxaan faraamihiimadii ugu weynayd qofka adduunka imanaya iyo qofku ka imanayo halkii lagu xanaaneyn laayay xanaanadku inaad gacanta ku haystaan ayaan idin rajaynayaa insha Allah ta'ala MCH ka fiqaadro oo nalo dhalooga kordhiyay qaybtii ummusa ilaahba mahadla ilaahba mahadla ugu mahadla qaynaa waxa kale oo ugu mahadla qaynaa maamulka degmada iyo maayarka iyo xildhibaanada iyo isku duwaha caafimaadka hawsha fuliyay iyagaa waa ugu mahadcelinayna anaguna waa ka gudoonay muxuu ahaay qaybtii aad tahay noo qabteen waxa kale oo ku darsanaynaa inta noo hadhimana in insha Allah ta'ala ay noogu daraa sallallahu alayhi wa sallam salaad baad salaam islaam iyo runtii tabiliina sadaxood baan ka hadlaya idiga soo dhaweyn maamulka ee degmada Sayla oo dadka waxa uu khayr badan qofka daska afaca haduu maamul yahay iyo haduu maamul ag joogo inta halkan joogtay maanta maayirkii muxuu aha iyo baalashiisii ba socda iyo caafimaadka muxuu aha madirkii caafimaadka marka halkan iyaga marka hawshan fuliyay iyagoo muxuu aha ay shaqada aqalka maanta la furayay loo sameeyay oo isan qotol daruuri sida cuntada loo cuno habeen walba mid ba dhalaysa habeen walba mid ba laga umulinaya awl dadka meesha ka shaqeeyay way la cadimeen meel ilo halkaas oo dhacay dhaxan ku jirjirtay inuu aha umushayo ruha maanta waxa la natusay aqalka in eeriyadan sayla iyo boonti ka dhacay meel uu ka dhisay ama garisa laga arkay baan maleenaya marka kii dhisay waa ducadi baan wadaa intii ku helitay iyo jeebkeeda ka bixisay intii maamulka gashay intii soo hirgelisay intaba ilaahay ka jeesaysiyo intii wax ka bixisayna ee ku lacagta ku helitay ciidan ba ku helitay ilaahay muxuu aha bada khayr la Allah siiyo maskaxaan Allah u libaano ruuxaan Allah u libaano cimrigoodana Allah barakeeyo
منافع هذا أو قيامة إلا قيامة الجري أي نو سبيين هذا أنا أقول شذي محوها رفيق هذا هذه أذبان تكون مهضنا غيناها أنت سوى دعو وحكروا مركا إيه راعه اللي بحب يدشي سكوت لا ليل ما لها ملبو غرابة يو يترى البلابة وحمض نوك يتعي سدى وحلو عنو أنا أقول هذا كأولي جدا وما هذا غي محوها مامولك إيه مايك iyo qolada muxuu ahaad aqalka fulisay markaas uu yiri halkay soo joogsan intuu ardaagii soo bixiyay buudi dabar kun sawir qabtay markaas uu yiri waa intaas lagu adkayo sida wax loo dhimo loo sheegbay dadan halkan ku jirmayne waa taas waxa leenahay meel kasta oo muxuu ahaa maamulka ina hoos yimaada intii aad aroos samaysan ala idinka jeesay soo hadalkana intii muhiimkiisa waa la yiri laba yiri oo kooban baan oran oo marka koobaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa magaalada fiqiyaadan dadka ku nool yar iyo weyn hooyo iyo aabo dhammaan ugu horreyn haweenka halkaa jooga iyo nimanka wadayaasheena soo dhaweeyey suuryada sida wanaagsan oo soo dhaweeyey aada iyo aad baan idiin salaamayaa marka xiga iyagana waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka degmada saylac oo guddoomiye u yahay guddoomiye sacad daahir ciga iyo inta la shaqaysa garbaha u ah waxaana halkan ka qabteen iyo wixii hore ay qabteen maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac ayaan 100% ugu mahad celinayaa waxaanan markhaati ka ahay maanta waxa aad qabateen ee ka muuqda fiqi aadan inuu yahay wixii la idinka filayay dheeraad qodobka kaleen odhanaya waxa weeye waxaanu markhaati ka nahay wixii ay soo gudbiyeen bulshada ku dhaqan fiqi aadan iyo wixii aad ugu jawaabteen baan maanta markhaati ka nahay waxaan idin kala markhaati idin qabsanay maanta inaad markhaati ka noqotaan ood weliba noogu soo ducaysaan waxaa wanaagsan ead qabatay aad qabateen wadajirka u qabateen wixii ka dhiman fulinteeda inaad markhaati ka ahaataan intiina xasuusta liina noo xafidaan intiina qalin laydiina noo qortaan inaanu qabanno in xarunta ay shaqayso xarunta fuqi aadan ee caafimaadka ma aha MCH waxay u dhigantaa standar waxay u dhisantaa hospital inay hooyooyinkii tacabka iyo hedelka geliyay maskaxda ay hantida u soo diray inay ku nastaan oo ay arkaan sida loogu shaqeeyo ama hay maqlaan in hooyooyinkii fiqi aadan ku noola oo dul kala fog eriyo kala fog oo reer guuraa u badan ay ku xeeran tahay in si munaasiba adeeg uga socda inay maqlaan oon dhegtooda ugu raaxayno oo wax ogii halkuu marayn si ay noogu mahad celiyaan annagana inaanu ballantaa fulinno baanu markhaati nooga ahaada talabaad inaanu shaqaalaha xarunta shaqaalaha kooban inaanu shaqaalahana ka shaqaysiino soona kordhinana inuu ilaahay taasaadi kula ballamayaa kuna soo ducay inuu ilaahay noo fududeeyo hal erey baad ilowdeen halka erey waxa weeye deegaanka waa reer guuraa waa dhul dhexalay waa dhul buurale in la helo gaadhi gurma degdega oo isku xidha xaruntan iyo meelihii kala fogaa waa midad ilowdeen aniguna ilaahay la qabtay kusoo duceeya waan howlgalay inta maqan ee iman doonta ama wasaaradda caafimaadka ka socota ama hay'adda ka socota waxaad xasuusisaan maalintii halkaa la furay wixii la idinkula ballamay wasaaradda caafimaadku waa mid uun aniga joogaya kuwa maqan ballantii la idinkula galay xasuusiya aniga laygula xisaabtamo ballanta ambilaaskana waa baahida koowaad ee meesha ka maqan wixii kale oo dhan la qabay inay shaqaysana aniga iga bilaabantaa ciddii shaqada ila wadaagta waanu ka howlgalay ambulanska raadcadiisuna waxay ka bilaabantaa inta yadaa joogta iyo wixii kale yimaada ilaahay ku soo daro si niyada si gacaltooyale si walaalnimo leh waayaan idinku mahad celinayaa rag iyo dumar reer fuqiyaadanow guddoomiye wax badan baad qabateen degmada Saylac waxaan leeyahay waxaa la yidhahdaa dalhebel waxaa taageera dalalka iyo hay-adahaba gacan siiyo saaxiib dhow la yahay la yidhahdaa wasaaradda caafimaadka gobolka Zeeland waxay saaxiib dhow la tahay ama duunar u ah taageero u ah waa dowladda hoose degmada intan iyo in ka badanna waxaan idinka rajaynaynaa inaad si laban laabtaan ninka odayga ahee nuur rayaalana waxaan leeyahay wax kale ku odhan maaye ilaahay xoogga baa ku barakeeyo ilaahay gacantaada ku barakeeyo ifka intaad joogta aakhirana raalliyaashaa ilaahay ku siiyo waxaad qabataa raalli lagu noqdaa waxaa ku soo gaadhay halkan un mahayna meelo badan oo dayrka xarad ku jiro tuqashi ee centerka ku jiro gaarisaan maqlay halkan muuqata ku jirta baad qabatay muruqa iyo maalka allah ku barakeeyo amiin.